kulanti waxaan dhageystayaal waxaad ku soo dhawaataan wareysi gaaban ala yelana fanaanada Ikraan Carale. Sidaan wada ognahay dhawaan waxaa ka soo baxday websaydada heesaha sida Maalmo iyo Deyo hees loogu magacdaray Xamar, taa oo ay dadweynuhu aad iyo aad ugu xumaadeen. Heesta ayaa websaydada qaar laga titiray halka websaydadu qaar ay weli ku jirto. Hase ahaatee, heesta ayaa waxaad moodaa sida YouTube koo kale in ay dadweynuhu aad iyo aad ugu caroodeen. Hadal heetu shacabka ama Facebookna ay hadal hayaan fanaanada Ikraan Carale oo aad iyo aad u gaftay Xamar. Dhinac kale waxa inoo suurta gashay inaan wareysi la yeelano fanaanada Ikraan Carale oo ku sugan hooyageeda. Ikraan Carale ku soo dhawow, dhawaan waxaad soo saartay hees aad ugu magacdartay Xamar adiga iyo Cabdi Qaboojiye. Hase ahaatee, heesta ayaa noqotay hees aan dadweynaha u bogin ay u arkaan mid jees jees ah ama ay tahay mid Xamar sharafteyda loogu gafaayo. Marka waxaan jeclaan lahayn inaad inoo sharaxdo heesta oo ulajeedada aad ula jeedaan adigoo mahadsan. Sidoo kale waxaan jecelnahay in Cabdi Qaboojiye inaan wareysano. Marka inoo sharax adoo mahadsan heesta oo ulajeedada aad ula jeedo. Ama aflagaadada u geysana habeen aad tanu jirto muqdisana cay iyo aflagaada nagama mudna ma garatay haye heestana waxay ahayd hees oo gubaabo ah iyo duc isku jirta. Laakiin aan ka dhexgalo Ikraan, ma la dhihi karaa FN dadka weynuhu badankoodu way qaldan yihiin oo heesta ma ahan hees cay ama waxa la jira? Waxaan ku caynaaba iskaba yar, especially personal ahaan anigu waxaan ku caynayaan ama Muqdisho waa flagadeen iska yar. Muqdishona dhibaatooyin badan iyo burbur badan bay soo maray. Hadda ka horna hees aniga iyo jaamac iyo dad badan oo fanaaniin kale ay qaadayeen oo Muqdisho iyadana dhibaatadeeda laga hadlayay waan duubnay. Tan baa kun saadhe Xamar way dukaantay. Xamar way dukaantay. We're not talking about right now. Waxaan ka hadlaynay wixii hore u dhacay. Qalcada, qalcada waxba ka hadlaysaa. Wixii hore u dhacay Xamar inay dukaantay problem iyo dhibaatooyin ku jirtay ayaan ka hadalnay. Bacdi waxaan kasoo hadalnay kale in uu madaxweynihii dalka iyo dadka ay soo doorteen inuu daadihiyo ma garatay. Waxaa soo hadhay kale Ismaaciil Cumar inaan ku nadhii madalo Ismaaciil dowladda Jabuuti iyo deriskaas ka dayo. Jabuuti waxay ahayd maalintii Muqdisho dhibaatada iyo problemka ay ku jirtay maxaa la yidhaa madaxweynihii Sheikh Sharif waan ka xunnahay wareysiga, waan ku jirnay qadka sabab jira awgeed, waxaana ka raali gelinaynaa dadweynaha wareysiga la socda. Waadna ku mahadsantihiin waqtigeena fiican ee aad nasiiseen. Mahadsanidiin.